galfadhigii maanta ee golaha wakiilada Soomaaliland oo shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Yasiin Maxamuud Xiir Faratoon ayaa waxa golaha la horkeenay mas'uuliyiin cusub kuwaas oo madaxweyne Biixi xilal kala duwan u ugtay dhawaan waxaana mas'uuliyiintan ka mid ahaa wasiir cusub wasiir ku xigeeno iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo xilal muhiim ah loo magacaabay ugu horreyn waxa halkaasi cod golaha weydiistay qaar ka mid ah wasiirada cusub ee madaxweyne Biixi dhawaan ugtay waxa la magacaabay oo la yeegmeeyay noqdo wasiir wasaaradda horumarinta gaadiidka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka kana haddii aan xisaan waxa la yeegmeeyay in jiraan ilaahay ugu hasto codkiina siisan iyo rumaysan si aan xilkayga u gudbo mudanayaal ka wasiir ahaan sharaf bay idinkayni tahay maanta inaan hortaaganahay golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ahay wasiirkii xilalka golayaasha ugu horeeyay ee idinku aad ansixisaan maadaama wasiirkii ugu horeeyay golihii iga horeeyay waa sameeyay golahanna aqlabiyadu ku galbiyaa wasiirada golayaasha maadaama aan ahay wasiirkiinni golayaasha marka aad uga dhisumaysaa runta aad iyo aad waan idinku mahadnaqayaa على كل حال قولي وزير كبير ولا ياشر هاي ولا ياشر إلا معد بريم وحال اللي قاعد صنع يا إن هذه أنس حسان واجبات كنا دستوري جينا وحوي إن هذه أنس حسان يا إن إذا هذه أنس حنين بواجبات دستوري هذه نادي وبل سوى عن عصرة إن هذه أنس حسان إن كان مدعوني ما ذي هذه أبو ماتت وحام محوا هاي أن أدو فرح صنع هاي إن أنهرتين ما ضو أنيقو إذن ويديشنا يعطك كالسوني ده taasoo ah xuquuq dastuuriya oo golaha wakiilada ay xaq u leeyihiin marka laga yimaado taas waxaan ahay darwiish Soomaaliland simbol waxaan mas'uul ka ahay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha inaad ilaalisaan midnimada iyo isu soo jiidista dadka taasoo aan wakiil ka ahay dad fara badan At the same time, 45 mise 42 waan dhahdaa darsantii sidaa awgeed gole idinka oo raalliya mahadsan waxaan idinka codsanayaa inaad mar labaad isiisaan codka kalsoonida waxaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ii igmaday inaan noqdo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranka taariikhdu markii ay ahayd 25kii Janaayo 2024 marka waxaan codsanayaa oo dhammaan mudanayaasha iyo madaxweynaha golaha wakiilada ka codsanaya inay siiyaan codkooda kalsoonida si aan u guto waajibaadka qaran ee isaga. Aad baan ugu faraxsanahay in aan idin hor imaado anigoo soo shaqaynayay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo soo shaqaynayay muddo 16 sanadood ah. 13 sanadood oo ka mid ah waxaan ahaa maamulka inay kastamada jamhuuriyadda Soomaaliland labada kastam ee waaweyn kastamka Kalabayd iyo kastamka Berbera aad baad ugu mahadsantihiin waxaan idinka codsanayaa inaad maxaadi si kalsooni leh oo niyad wanaaga aad codkiina ay siisaan waxaan xildhibaanada sharafta leh qiimaha iyo qaayaha badan leh ku codsanayaa inay i ansixiyaan ii ogolaadaan xilka qiimaha leh ee madaxweynaha qaranka iyo ii igmaday inaan qaranka ku shaqeeyo kartideeda iyo waayaradnimadeeda daayirnimadeeda inaad iyo ansixisaan taana waa midka codsanayaa waxaana farxad ii ah inaan maanta hor fadhiyo golo xildhibaana oo daayiro badan oon isku daalahay ugu dambeyna gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Yasiin Maxamuud Xiir Faratoon ayaa cod geliyay golaha waxaana goluhu dhammaantood xubnahana cusub ku ansixiyey cod aqlabiyad leh وحمسة خضر محمد وررك الله انتافك السوماليكي سي بي اي هرقيسا ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة التاليسوم محمل وحي كود دياريسي اديق انترنت كاي فايبر اوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقو لهين وقوشي وإشا بلك تيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم هاقر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كنا داو وررك ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo
فضلا نقل الصحيحين نمبر كجابن 121